say. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تقيمها قدر انتي حشمد بدن اهود سيدة توسكا نغلا سعود تايكو سودو واد عمر كلي يبرابج كيني فاقداد عيارها برنامج كنن فاقداد عيارها ديستيال تطبعات كو حينو كسو قادن دونا كنا فاقد دونا ترتمد كسعود قاردها أمريكا يولي ببركاسي قارد يوروب ee koob America iyo Euro 2000 iyo markaas 20-ka qodobadaas iyo kuwa kale oo ino raacay in ku soo qaadan doona barnaamijka nafaqada ciyaaraha haddii aynu ku horeyno dhinacaas iyo Latin America squadka wareega 8 dhamaadka koob America ayaa la sheeciyay tartanka koob America ayaa dhankiisa galay wareega 8 dhamaadka kadib markii la soo aftiray wareega gruubyada iyadoo 8 xul markaasi boorsooyinkooda ka qaateen tartanka xulka ugu cadcad tartanka ee markaasi Brazil iyo Chile ayaa wareegan markaasi isku aaday iyagoo oo midkood markaasi uu u bixi doono wareega semifinalka ee koob America ee 4 kooxood ee ugu dambeeyay kala qaadinka doona markaasi koobkaasi xulka Argentina ayaa markaasi isagu dhankiisa ku aaday xulka Ecuador kulan adag oo markaasi si weyn loo wada sugayo iyadoo Lionel Messi iyo saaxiibtiisuna isha ku hayaan wareega kan xiga ee 4 dhamaadka inay u gudbaan dhanka kale xulalka Uruguay iyo Colombia ayaa fowdo isku dari doona wareega sida ay markaasi u helaan in ay wareega semifinalka boos ka helaan waxa xusid mudan in xulalka ugu tunka weyn qaarada South America ee Brazil iyo Argentina ay ku loolami doonaan ama ay ku kulmi doonaan semifinalka tartanka hadii ay markaasi soo kala dhaafaan xulalka ay 8 dhamaadka markaasi ku aadeen geesta kalena waxa si rasmi ah markaasi loo sheeciyay squadka wareega tartanka 8 dhamaadka ee markaasi Euro 2020 ee ka socda qaaradaasi Europe waxa habeen hore markaasi la soo aftiray wareega 16 dhamaadka Euro 2020 iyadoo ay 8 xul isugu soo hareen tartanka si ay markaasi ugu dagaalamaan tartanka Euro 2020 ee sanadkan squadka waxa ka soo baxay kulamo adag inkastoo ay xulal badan si lama filaan ah markaasi kaga hareen tartanka Euro 2020 wareegiisa 16 dhamaadka xulalka maca salaamay ayaa waxa ugu horeeyay xulalka Netherlands, France, Germany, Portugal oo ah markaasi saddexdi xul ee sida way loogu saadaalinayay tartanka ayaa laga reebay iyagoo markaasi salaanka kaga dhacay wareega 16 dhamaadka ee tartanka Euro 2020 waxay isugu soo haray haatan 8 xul kuwaas oo u dagaalami doona semifinalka tartanka Euro 2020 xilli ay isha ku hayaan kulamada soo socda xulka England ayaa la ciyaari doona xulka Ukraine waana kulan aad u fudud halka Czech Republic ay la ciyaari doonto xulka Denmark xulka Spain ayaa dhankiisa la ciyaari doona Switzerland geesta kalena ugu dambeyn kulanka ugu adag ee wareegan ayaa ah midka ay wada ciyaari doonaan xulalka Belgium iyo Italy kaas oo ah mid si gaar ah isha loogu hayn doono bal markana waxa aynu eegi doonaa halkee ayaa la kala maraya tartanka Golden Cup ee dahabka ah ee Euro 2020 xidiga xulka Portugiiska ee Cristiano Ronaldo ayaa wali hoggaaminaya Golden Cup tartanka Euro 2020 kadib markii la soo aftiray wareega 16 dhamaadka Euro ee sanadkan xidiga Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay 5 gool kulamadii uu markaasi ciyaaray laakiin goolashiisa ayaa halkaasii ku joogsan doona kadib markii xulkiisa laga reebay tartanka ee wareega 16 dhamaadka ay ku maca salaamayeen tartanka Euro 2020 xidigaha ugu soo dhow Cristiano Ronaldo ayaa ah Patrick Schick, Karim Benzema iyo Emil Forsberg laakiin kaliya xidiga Patrick Schick
ayaa dhaafi kara Ronaldo maadaama uu wali xulkiisu ciyaarayo tartanka uu fursadna u haysto inuu dhaafi karo. Sidoo kale xiddigaha Haris Sofrevic iyo Leicester Lane, Lukaku iyo Sarabia ayaa fursad u haysta inay iyaguna gaadhaan Ronaldo maadaama ay wali markaas ciyaarayaan tartanka, sidoo kalena ay leeyihiin 3 gool. Haddii aan ugu ciyaariyaanada iyo goolasha sida ay u kala leeyihiin Cristiano Ronaldo oo ka tirsan xulka Portugiiska ayaa waxa uu leeyahay markaas 5 gool. Kaalinta labaad waxaa ku soo jiray ciyaaranka Patrick Chick 4 gool buulay, Benzema 4 gool buulay, Forrest Beg 4 gool, halka Lewandowski, Seferovic, Sterling, Lukaku iyo waliba markaas Wijnaldum ay leeyihiin iyaguna markaas 3 gool. Sarabia ayaa isaguna leh 2 gool. Bal markana hadii aynu jalecno jadwalka kulamada ugu horeeya ee La Liga xilli ciyaareedka 2022-2023 ayaa la shaaciyay isagana. Maamulka horyaalka La Liga ayaa si rasmi ah u shaaciyay jadwalka kulamada horyaalka La Liga xilli ciyaareedka cusub ee 2022-2023, kaasi oo bilaaban doona 15-18. Kooxda Atletico Madrid ayaa difaacashada horyaalka La Liga ku bilaaban doonta la ciyaarista kooxda Celta Vigo, iyagoo doonaya inay difaacaan horyaalkana ay ku guuleystaan xilli ciyaareedkii markaasi hore. Kooxda Atletico Madrid ayaa xilli ciyaareedkan cusub ee horyaalka La Liga ku bilaaban doonta kooxda Deportivo Alavés, halka ay kooxda Barcelona la ciyaari doonto kooxda Real markaasi Sociedad. Horyaalka La Liga ayaa noqon doona mid markaasi xiisa gaar ah leh, iyadoo si weyn loo sugayo maadaama ay kooxaha waaweyni markaasi xoojin doonaan si ay u tartamaan xilli ciyaareedkan. Aynu soo qaadano dhigistayaal qodobka soo afmeeri doona barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha. Toobaraha xulka qaranka Denmark ee markaasi Kasper Chumlan ayaa aaminsan in Spain ay ugu cadcadahay ku guuleysiga Euro 2020. Xulka Spain ayaa u soo baxay quarter finalka si ay ula kulmaan Switzerland, kuwaasi oo rikoodhyaal ku reebay xulka France, halka uu xulka markaasi Denmark la ciyaari doono xulka Czech Republic. Waxaan jeclahay Spain iyo sida ay markaasi u ciyaaraan, waxaana ku qanacsanahay inay ku guuleysan karaan koobka Euro 2020, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Maru Cholman la hadlay warbaahinta. Waxaana sii raaciyay Enrique mar walba waxa uu raadinayaa hindisaha, waxaana uu haystaa koox dhalinyaro ah oo meel fog gaari karta isla markaana ku guuleysan karta koobka Euro 2020. Waxaana hadalkiisa ku soo xiray, waxaan ku qanacsanahay qaabeereedka Spain waqti dheer ayaa ay markaasi soo dadaaleen, laakiin dhawaanahan Diogo Simeone waxa uu noqday dhiirigelin markaasi si kaasi oo isagu soo saaray ciyaaryahanada ugu badan ee markaasi ka safanaya xulka Spain. Waa hagaag dhigistayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyay barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha. Waxa idinla socodsiinaya aniga Axmed Cabdi Cadiid Axmed Gureya. Dhammaantiin iyo dhammaantayay intaynu kulanti dambe ku kulmi doono barnaamijkan oo kala, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya madho afiyan atlagu dufto shabqa isho shabqalagu ashiya madho afiyan atlagu dufto shabqa isho wa ko achaybe arbal ya se badal awli bin awi arbal ya se badal awli bin awi arbal ya se badal awli bin awi arbal ya se badal awli bin awi.